maanta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa shir weyn ku qabsaday haweenka Soomaaliland waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Soomaaliland xisbiyadii ka qayb galay shirkaasi ayaa madashaasi wax hadal laga siin kadib markii uu ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaana warbaahinta la hadlay markii uu shirkaasi dhamaaday hogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadan ee Khadar Xuseen Cabdi waxaan u sheegay shirkaasi loo aftubay xukuumadda Soomaaliland waa kan Khadar Xuseen Cabdi oo ka hadlaya maanta haweenka reer Soomaaliland isugu yimaadeen waxaan jecelahay inaan haweenka reer Soomaaliland salaamo hambalyeeyo ku amaano inay isu taageeraan ay doonayaan inay xaqooda isu taagaan haweenka reer Soomaaliland waxa in badan laga hadlaa taariikhdooda laakiin taariikhdoodu waa taariikhda reer Soomaaliland meel ay kaga maqan yihiin taariikhda reer Soomaaliland haddii mid halgan tahay haddii mid dhaqaale tahay haddii mid horumarne tahay run ahaantii ma jirto haweenka waqti fara badan ayay ku qaadatay sidan xogta ku helino shirkan maanta u qabsoomay inuu qabsoomo carqalada badan badan ayaa lagala horyimi xukuumaddu intii awooddeeda waxay isku dayday inay shirkaasi soo hor taagto oo aanu dhicin waxa ilaa xalayta xukuumaddu ay dagaal adag ugu jirtay si aanu haweenka shirkoodaasi u dhicin alxamdulillaah shirkoodu wuu qabsamay way soo yimaadeen markii ay shirka yimaadeenna dowladdu waxay ka shaqaysay inay shirkoodii ka aftuubto oo haweenku sidii ay doonayeen inay in shirkoodu u dhaco si ka duwan ay dowladdu uga aftuubto inaa arkayseen iyo inaa la socoteen in kalama garanayo laakiin tiisa wasiirka qoysku markii ay hadashay iyadoona shaqadeedii ahayn brotokoolkii ahayn ayaa waxay doontay inay waxay kusoo dhaweysay wasiirka arrimaha gudaha brotokool ahaan wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu kusoo dhaweeyaa madaxweynaha waxay ugu talagaleen in madaxweynaha iyo maxaan ku dhahdaa inaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qoyska intaasuna ay hadasho cod kale aan la maqal laakiin waxa ka maqan inaanay cod maanta ay xidhi karaan oo ay tuujin karaan aanay jirin casrigan iyo waqtigan aynu noolahay qofku markuu doonayo inuu hadlo markuu doonayo mujtamaca inuu aragti la wadaago markuu doonayo mujtamaca inuu wax u sheego inuu mar kasta fursad haysto tan imikaan ka hadlayno kalena ay fursad tahay run ahaantii qalaanqalkaa lagula dhex jiray haweenka aawadood haweenka umay suurtagelin xataa xisbiyada mucaaradka inay waqti munaasaba u yeedhaan ay suumaan saaka subaxdii aniga oo shir ku jira 8:45 daqiiqo ayay haweenka qaar ka mid ah la soo hadleen ii sheegay inay shir leeyihiin anna shir baan ku jiray shir kalena wuu isugaayay inaan galo waan kacay waxaan diray telefoonno inaan isku daybalnaan cid kale u soo dirno gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo gudoomiyihii ku meel gaarka ahaa intiiba way ii suurtageli weyday inaan markii helo waxaa aniga qasab igu noqotay maadaama oon ixtiraam weyn haweenka reer Soomaaliland u hayo maadaama uu shir weynoo muhiima ay lahaayeen maxaan ku dhahdaa uu maanta Hargeysa ka dhacayay waxa aan u arkay inay nusqaan iyo ceeb nagu tahay annaga xisbi ahaan xilli kastoona loo soo sheegay inaanu shirka ka maqnaano shirkii waanu nimi laakiin xukuumaddu waxay ka shaqaysay haweenkan aan ka xumahay inay ka aqbalaan oo run ahaantii dhaliil ku ah inay siinin maxaan ku dhahday miisaankii iyo maxaan ku dhahday waajibkii iyo karaamadii ay lahaayeen xisbiyada qaranku inaanay maxaan ku dhahday siinin haweenku haddii ay doonayaan inay maxaan ku dhahday ay xuquuqdooda u halgamaan xuquuqda koowaad shir yaroo adigu aad qabsatay in lagu daayo maamulkiisa halkaas ka bilaabantaa u malayn maayo xukuumadda u diiday inay shir ay leeyihiin si xor u qabsadaan oo ay xaq u leeyihiin oo qof kasta oo muwaadin iyo cid kasta oo muwaadiniinta reer Soomaaliland ay xaq u leeyihiin inay shir qabsadaan xukuumadda u diiday in ay shirkaasi iyagu sidii doonayaan u maamushaan xukuumadda shirkaasi ka afduubtay waa xukuumadda haweenka reer Soomaaliland ay doonayaan ay ka sugayaan in ay maxaan ku dhahday xuquuqdooda siiso xuquuqdooda haweenka reer Soomaaliland iyaga soo haya haweenka reer Soomaaliland waxay u baahan yihiin inay fahmaan dhaqdhaqaaq marka aad bilaabayso erayga dhaqdhaqaaq aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta haweenkii reer Soomaaliland intay is urursadeen iyagoo aan qabiil ahayn isu tageen yidhaahdeen waxaanu doonaa inaanu samayno maxaan ku dhahday dhaqdhaqaaq laakiin dhaqdhaqaaqu muxuu kaaga baahan yahay dhaqdhaqaaqu shirad maalin qabatay maaha dadka dhaqdhaqaaqyada hogaamiya waxa laga eegaa laba wax haddaanay lahayn dhaqdhaqaaqaasi ma guuleysanayo iyaguna taariikhda ma gelayaan mushkiladaha haweenka hortaagan way fara badan yihiin laakiin kow waxaa kaa qabyaaladda kaa
قبيالة دعياك دتك أرمها هواينك دوني إني كشقيان مرك هريج واني مرك قبيالة دك حروبان حمسة جام حسين أوو ستار تي في هرقيزار.